madaxweynaha maamul goboleedka puntland siciid cabdilaahi deni ayaa walaha xooggan ka muujiyey nooca doorasho yay qaban karaan guddida lagu soo xulay xanaanka awood qaybsiga qabiil ee afar dhibicshan madaxweyne deni ayaa si guud u dhaliilay gudida ay dowlada federaalka soomaaliya dhistay in lagu saleeyo awoodqaybsiga beelaha waxaana uu rajaxumo ka muujiyey in ay qaban karaan hanaan doorasho oo ka duwan habka ay u yimaadeen madaxweyne deni ayaa kadigay in nidaamka afar dhibicshan laga dhigo dastuur laguna saleeyo wax walba oo awoodqaybsiga qabiila waxaana uu sheegay in sharci adag arintaasi laga soo saaro deni ayaa sheegay in aanay suurtagal ahayn arintaasi waxaana uu sheegay inay ka dhalan karto inuu wadanku dib u laabto todobaadkii lasoo dhaafay madaxweyne deni ayaa warbaahinta shegay in la xalinayo khilaafka labada dhinac in aanay aqoonsan tallaabo walbo ay dowladu u qaadaso hirgelinta doorasho qaran oo waddanka ka dhacda madaxweynaha puntland iyo maamulkiisuba waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay kaalin mugle ka qaataan sidii doorashada looga guuri lahaa in ay shacabku soo doortaan qof ay u arkaan inuma tari karo sidoo kalena looga gudbi lahaa in loo baahdo xulista gudida ku salaysan nidaamka qabiilaysiga ee dh